السلام على رسوله وحبيبه ومصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. ما بعد، سورة صاد ومكية سورة داسي ولفتغاسي أي كب الله بطيبا مقع وقية هاي سورة ده سود دقي مكاكو سود دقي صدحي الله صدحي طبنكي سنة نبيه مكا جوغي بي سود دقين وصورة ده سي قيب كتا دوري سيدية تنبال قلت الماما ترسية ترتيب القرآن كا وسورة صدر يسديدات آيات كيدو وهو ككوبة يسديد تني يسديد مرك سورة هذه مكة هاي لابد وإلي كهذا شاء محمد هاي بوحدانية الله سبحانه وتعالى إلهي كل جيس إلا عبده رب إني والله إسكم الديدنا وحماش الدجال كتاعين يهاي وهو إلهي كل هل عبده إيو ما أهانه وحكى لنا هالغدر سورة آدم واحد للدونتا وحكى له سورة أي كهد للدونتا رسالة الرسول الشسيدي هذا ما أنسوه مريني بي كهد للدونتا أيضانا إن دار تندارنا هين نلاشا نلالنا هين إن يجري الدونتانا ويكور رمي دونان وحيابا فربضان بي سورة دو كور رمي دونتا بي انتا دير لقوده دار وقتك دونا بسم الله مقعي بي أنا بدأ أكب الله بي الله الرحمن نحريس بود أهانيد نحريسنا يو عاسي عابد أمك قبي أهانتي سبا كعميم يي الله مقعي عيسى عسكشي بركيسي آم بركيسنا يو تاسان كب الله بي الرحيم الله نحريسنا يي ددك انت مؤمنين تأكلية تآخر نحريسنا يي صاد الله أعلم بمراده والقرآن قرآن كي بان كدارتي قرآن كي دي الذكر دي الشرف والرفعة شرفت أصاحب كان كدارتي لتبعثن ولتنبؤن ولتحاسبن ولن صبحنا بل الذين وحي كفروا حق ديدي في عزة وحي كسغيهن إسلوين إيا وشقاق خلاف بي كسغيهن قال تعالى بوحير كم إن فربضان يان أهلكنا هلاقني من قبلهم أهل مكة كهرية أو من قرن أمضاء نو إيمان دون أمضاء حتى لا هلاقي سورة يضاب حتى حديرين دون ته فنادوا ويسر دواقين ولا تا استغن وقت قباهين أو وقت يسر دواقين لا تلحين وقت سنهين وحين مناس عر وقتي سو سنهين تاسال ليسو دواقي وحيري إيب سبحانه وتعالى صاد لفتيغاس هال حرف او حروف تهيجائيغا كمدوا ايجي او هيجائيغا سورة بدن يكب اللوضان ون وليبا كتل ما نساقال يلواتن سورة دين ييهين يا حدنا سورة قارهان هال حرف كليتا سيدا صاد او كلي قاف او كلي نون او كلي هل حرف بيكو باللغة سورة داني وصورة دي لباتناد ويمركي اللي يراه ده سورة ده حروف تا هجائيه كو باللغة مركي ترسيقو ده اللي يراه لغا صوب الله وصورة البقرة وحوي وصورة دي لباتناد بي نغاني سورة دي لباتناد تاسي نغاني طار مركز سقال با مركز سورة دا وحكا دا بيانو دي من تضبط حميمية اللي يراه ده هرتوى نو إيمانه وحا نو إيمان آية سورة قاف إيا النون سيدة دو سقال توما سقال كاسا نو ديما لباتن كينا سورة دان وقود ما دو كود جبه جبه بي مركا حرف كان معنى وحبارسين إلهي بي خاص سبحانه وتعالى الله أعلم بمرادي لكن وحا للي هاي wuxuu keenin kara laba macno laba faa'iido faa'iidada koowaad waxay tahay tanbiih oranki gaalada ahaa ee quraanka in kirsana ilaahay waxaan maxamed baajeebkiisa kale marka tiraa saad marka dhahdid aka ruuxna maxuu maanta maxamed uu leeyahay duuleeyo dhagto dhigaya wal quraan baad leh marka dhikri markaas aad u hoos gelinaysa tayib تعجيزنا وكان يايو يعني مارت النبي ما دام اي كدر جيرين اسغا جيب كيسه كلييمد
markii la arkay wax qur'aankii ka mid ahoo isagu xataa macnihiisa uusan aqoonin, waxaa meeshaa ka muuqanaya in nebigu uusan jeebkiisa kala imaanine u xaggeeba u ka yimid uu yahayna way tusinaysaa, tacjiiskaana waa keenaysaa, tanbiihaana waa keenaysaa. Markaa sidaa in loo daayaana u habboon. ilaahay wuxuu ku dhaartay qur'aankan sharafta u saaxiibka ah, qur'aankan sharafta leh, walqur'aani didikri disharaf yaan ku dhaartay buu yidhi ilaah. Muxuu ilaahay ugu dhaartay? waxaa dhici kara inaad waxbaba qadarina tira bal iladiina kafaruu fii cizati washaqaaq, kuwii xaqa ka kufriyey qur'aankaa diiday waxay ku sugan yihiin islaweyni iyo ismahadin iyo kibir bay ku sugan yihiin, iyo khilaaf qur'aanka ay diidan yihiin, iyo ciddii qur'aanka la timid, ciddii qur'aanka la timid yay diidan yihiin. Wuxuu yidhi haddaba in fara badan baan halaagnayoo ayaga ka horreeyey oo kitaabadii loo soo diray diiday, rusushii loo soo diray diiday, ilaahay dafiray baanu halaagnay, mar aan waxba la qaban karin yay calaacaleenoo ay cawdeenoo la isu dhawaaqay, aabow hooyaday ma aragtay baa ka dhacday, fanaada walaa taxiina manaasin baa dhacday, waqti cararku uusan waxba taraynin, ord waa yelwaa intaan la arkaynine. Haddii markii hore haddii alla la rumayn lahaa oo rususha la raaci lahaa dhib ma jireen. Markaasaa wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala, yaa la isu dhawaaqay, aabow hooyaday ma aragtay baa ka dhacday, walqur'aani qur'aankii baan ku dhaartay didikri sharafta u saaxiibka ahaaye, bal illadiina wixii kafaruu xaqa diiday fii cizatin bay ku sugan yihiin, kibir iyo islaweyni iyo ismahadin iyo isqurbicin iyo washiqaaqin khilaaf bay kaga sugan yihiin xaqa. qaala tacaala ibu wuxuu yidhi ka min fara badan baan ahlaknaa halaagnay, min qablihim ahlu maka hortooda yaanu halaagnay, min qarnin ummada ah. suuraddu iyadaa wax oo dhanba kuu tirin doonta. marka iyagana kama fadli badna, laysa baynahum wa bayna allaahi nasab, iyaga iyo rabbi dhexdooda nasab ma yaallee, addoonnimadii iyo rabbinimadii baa dhexdooda taala, hadday addoonnimadii gudan waayeen sida kuwa loo halaagay baa loo halaagayaa. fanaadow kuwa la halaagay waa isu dhawaaqeen, walxaal waqti bay isu dhawaaqeen, laa talxiinu waqtigu uusan ahayn, oo xiina manaasin carar waqtigii uusan ahayn. wacajibuu waxay la yaabeen nimankii maka joogay, an jaa inuu yimid oo hum iyaga, mundirun mid u digaya oo minhum min jinsihim iyagaba ka mid ah. waqaala aladiina wixii waxay dhaheen, waqaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhiheen, haadaa kani oo digayaay waa saaxirun falfallow, kadaabun oo beenaala abay dhaheen, weliba waxa uu sheegaya waxba kama jiraan. ajacala alaaliha, cilladay cuskadeen baatana waxay dhaheen, ma ilaahyaalkii buu ka yeelayaa ilaahan waaxidan, hal ilaah keliya, inna haadaa kaasi la shay-un, waa arrin cujaabun oo lala yaabo, wax lala yaabo wey, 360-kii ilaah, hal ilaah baa kaafinaaya oo kaga filan 360-kii, wax lala yaabo weyaanay dheh, waa dhabanahays. wantalaqa almala'u, madaxdii baa tegay oo minhum min kufaari qurayshin ka mida, qaa'iliina iyagoo leh, animshuu socda, iskaga kaca meeshan, meel la fadhiya ma aha, wasbiruu ku sabra oo ku dulqaata, calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina ku dulqaata, inna haadaa kani la shay-un, waa arrin yuraadu loola jeedo, yacni shirqool iyo annaga ina lagu minjaxaabiyo, maa samicnaa maanaan maqal bihaada warkan isagaa, fi lmilati alaakhira, been iyo kibri kir iyo maahay sheegeen iyo kidbi bay sheegeen, in haadaa kani maaha, nin bay dhaheen, ila ikhtilaaqu, been abuurasho maahane wax kale maaha, a unzila, ma la dejiyey, calayhi muxamed korkiisa, adikru, ma qur'aan baa keligii lagu dejiyey, min beynina annaga dhexdanada, isagoo yatiimu abi taaliba, isagoo odayaalkii joogaan, abwaanadii joogaan, indheergarata joogto, maalqabeenkii joogo, miyaa keligii lagu dejiyey? qaala tacaala ba wuxuu yidhi, bal hum iyagu fii shakin, biyadiid bay kaga sugan yihiin, min dikrii, aniga waanadayday kaga sugan yihiin, bal lamaa yaduuqu, ma ayna dhadhamin, cadaabi cadaabkayga ma ayna dhadhamin, low daaquu cadaab allaah lamaa ankaruu, maba ayna inkireenba hadday dhadhamin lahaayeen,
amamase cindahum ayaga agtoodama waxa ku sugan khazaa'inu raxmati rabbika, rasuulallow rabbigaaga deeqdiisa miyaa iyaga agtooda ku suganoo cidday rabaan bay iyagu rasuul ka dhigayaan, cidday rabaanna way u diidayaan miya? Allihi alcasiizi addoommadiisa kaadka alwahaabi ee wax bixinta badnaa, ama mase lahuma waxay leeyihiin mulku samaawaati cirar lahaantood iyo walardi dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa may leeyihiin? Hadday leeyihiin falyartaquu ha koreeno fi lasbaabi sallaanna ha koreen iyo maaragtay jaranjarooyin ha raacaanoo samada ha aadaan baalashuud iyo maaragtay muxuu ahaa qamar sanaaci ha raacaan hum iyaga jundun waa ciidamo ma oo xaqiiriinahoo dullaysan weliba oo hunaalika meeshaa ku sugan mahzuumun waana la jebin doonaa min alaxzaabi ayagoo isgaashaan buursaday kase la jebin doonaa nimankii ayaga ahaa waxay la yaabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid ee u digay arrintii la yaab iyo dhabanahays bay ku noqotay waxay dhaheen kan waaba maaratay saaxir filfallowa weeyaan oo beenaala weliba ma ilaahyaalkii oo dhan buu hal ilaah ka dhigay sabab bay lahay sababtaa waxay ahayd muxuu ahaa nebigu markii oo maaragtay ugu yeeray diinta iyo dacwada markuu ugu yeeray iyo alla keligiisa in la caabudo cibaada loo barax tiro wixii alla ka soo hadhayna uu maaragtay ka dhigay waxaan jirin yaa abi taalib baa loo dacwooday abi taalibna markaasi waa xanuunsanayaa oo tacbaan weeye markaas yacni geeridiisii baa soo dhowaatay waxay dhaheen intii maaragtay nala calaanan lahaa lama nala eedayn lahaa hadduu abi taalib xusilkiisu xabaal ka koreeyaaye haddaan u dacwoonno nimankii abi jahal iyo mujrimiintii waaweynaa baa u yimid qaali abi taalibow wiilkan yaree aad dhashay waana dhibo naftu noo keen ilaahyaalkii buu baabi'iyey oo waxaan waxbaba ka jirin ka soo qaaday 360 sanam waxaan jirin buu ka soo qaaday dadkii abwaanada ahaa iyo dheergaratadii wuxuu ka dhigay waxaan jirinba sufaha yuu ka dhigay muxuu ahaa wiilkan adeerka u tahay naga qabo hadduu xanuunsan yahay oo uu buko xoolaha nagaan ku daaweynayna waxa waxaan ka keenayaay haddii uu yahay cudur iyo xanuun iyo in la darderay annakaaba daaweynayna haddii wuxuu sidan u noqonayaay uu yahay inuu boqor noqdo waa boqor baan ka dhiganaya intii mood la yidhaahdo oo kor loo qaado oo caano lagu daadiyo oo madaxa loo duubaanu boqor ka dhiganayna waxa uu doonayaa hadday tahay dhaqaale iyo xoolo xoolaannu u kulminaynaa ilaa uu noqdo ninka maaragtay muxuu ahaaye ugu xoolaha badan uu ka noqdo haddii waxani waxa ka yeedhsiinayaa ay tahay gabadh cad uu rabo quraysh gabadh uun farta ha ku fiiqo gabadh uun farta ha ku fiiqo annagaa maaragtay arooskii iyo gabgablihii iyo gabaatigii iyo wixii oo dhan kharashka annaga qabayna markaasaa abi daalib wuxuu ku yidhi yabna akhi nimankan odayaalkaa way kaa soo sheegteen maaragtay muxuu ahaaye waxay kaaga sheekanayaan iska daa markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu isu ciilay markaasaa markuu arkay abi daalib wiilku inuu ciishoon yahay oo cabbudhan yahay baa wuxuu yidhi maaragtay muxuu ahaa wax kasta sheegu yidhi garabkaagaan ahay waxaa rabta sheek markaasaa wuxuu yidhi wallaahi law wadacu shamsa calaa yamiinii waalqamara calaa shimaalii lan atruka bihada alamri amarkaa inaana ka tegaynin wi hadday intay qoraxda soo qaadaan gacanta midigta ii geliyaan ay dayaxa soo qaadaan oo bidixda ii geliyaan wallahi inaana amarkaa ka tegaynin wi amarkaas inaana ka tegaynin mar arrintaas markay dhacday waa marka ay leeyihiin wanطalqa اlmalaء minhum an imshuu wاصbiruu calى aalihatikum ina hada la shayءu yuraadu markay leeyihiin nimankii dabadaa la dhabaandhowday markaasaa maaragtay muxuu ahaa waxaa la yidhi ninkaan na dhaafiya weliba waxa intaa dheerayd wuxuu ku yidhi maaragtay muxuu ahaaye hal kelima dhaha halkaa kelima haddaad tidhaahdeen adduunka oo dhanna gacantaad ku dhigaysaan carabna idinka hooskiina imaanaysaa
oo hadalkiinay maqlaysaa. Markaasaa Abi Jahal baa wuxuu yidhi, maxay tahay kelimadaasi, toban baan kugu darnay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, laa ilaaha ila allahu dhaq. Laa ilaaha ila allahu macnaheeday si fiican u garanayeen, si fiican ay macnaheeda u yaqaaneen. Markaa weeye marka la dhaqaajiyey ee laleeyaha wantalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum, marka laleeyaha markaas waa sidaasay dhaheen. Wacajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu yimidoo mundirun, rasuulun mundirun u digaya, oo minhum min jinsihim, jinsigooda ka mida, wa huwa muxammadu sala allahu calayhi wasalam, alladii yacrifuunahu binasabihi wasidqihi wacafaafihi wakaramihi washajaacatihi, ay garanayaan. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii baa waxay dhaheen, haadaa kani saaxirun, waa falfallow, kadaabun oo beenaala. Waaba saaxiradana beenaalay dhe. Ajacala alaaliha, ilaahyaalkii miyuu ka yeelay ilaahan waaxida, si hal ilaah keliyeeta uunka u anfacaya. Inna haadaa, warkaasi, la shay-un, war weeye iyo war weeyaan, cujaabun, lala yaabo, waa wax lala yaabo, la shay-un, wax weeye cujaabun oo lala yaabo. Wantalaqa almala'u, madaxdii baa kacday, dabada la dhawaan dhowday, oo minhum kufaari qurayshin ka mida, minhum min almaarata mushrikiina, qaa'iliina, iyagoo le animshuu, socda. Qaarba qaarka kaluu leeyahay, animshuu, war meesha iskaga kaca, meeshani meel guuldarriya gabaahiiro wey ka socda. Wasbiruu, sabra, oo calaa aalihatikum, ilaahyaalkiinna ku dulqaata. Inna haadaa kani la shay-un, waa khito, yuraadu lala doonayo, shirqoolna lala doonayo annagay dhe. Waa annagaan rabaa inna lagu minjaxaabiyo. Maa samicnaa, beenta ay sheegayaan baa ka daran, maa samicnaa maanaan maqal bay dhaheen bihaadaa warkan, hal ilaah keliyata in la caabudo, fi lmilati alaakhira, diintii u dambaysay waa nabiyullaahi ciise, diintiisa kitaabkii injiileed wa. In haadaa kari ma ahan, in bay dhaheen, ila ikhtilaaqu, been abuurasho iyo hafarya maahan, ebe keliya hala caabudo, wax jira maahay dhaheen. Markaasa haddana waxay dhaheen, aunzila man la dajiyey calayhi muxamed, korkiisa dikru, ma qur-aan baa lagu dejiyey min beynina annaga dhexdanada, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, maxaa loogu dejin waaya labada nin ee labada magaalo kala jooga, Taa'if iyo maka kala joogee, ragga waaweyn maa lagu dejiyey haddii wax la dejinaayo ay run tahay. Qaala tacaalaa, ba wuxuu yidhi, bal hum, iyagu kufaartan, fii shakin, biyadiiday kaga sugan yihiin, min dikrii, aniga qur'aankayga, bal lamaa yaduuqu, ma ayna dhadhamin, cadaabi, cadaabkayga, low daaquu la aamanu, sidii qowmu yuunus oo kale aan soo marinay rumayn lahaayeen. Amase cindahum, agtooda ma waxaa tahay, khasaa'inu raxmati rabbika, rabbiga deeqdiisa, istoodhadooda miyay iyagu gacanta ku hayaanoo cidday rabaanba iyagu nebi ka dhigayaan, cidday rabaana way u diidayaan miya. Alihi alcasiizi, awoodda badnaaya, addoommadiisa ka adkaa, alwahaabi, ee waxbixinta badnaa. Ama mase lahuma, waxay leeyihiin, mulku samaawaati, cirar lahaantooda iyo alardi, dhulalka maba lehe, iyo wamaa baynahuma, inta u dhaxaysa. Hadday leeyihiin, falyartaquu, ha koraano, fil asbaabi, sababyaalka ha koraano, intay samada aadaan, waxyigu samadu nebiga kaga yimaadaaye, waxyiga meesha ha u joogsadaanoo ha joojiyaan hadday rag yihiin. Qaala tacaalaa, ba wuxuu yidhi, hum, iyagu jundun, waa ciidamo, maa oo welibana qaliilaho, xaqiiraho, qiimo daran maadu, qilladay sii adkaynaysaa. Hunaalika, meeshaa ku sugan, makaa, mahzuumun, waana lagu jebin doonaa. Jundigaasoo minal axsaabi, gaashaanbuur iskaashataya, waana kii nebigu jebiyey calayhi salaatu wasalaam, waa kii la jebiyey. Kadabad, way beenisayoo, qablahum, ehluma, ka hortooda, qowmu nuuxin baa nebiyaha, nebigoodii nuuxahay beeniyeen, wacaadun baa beeniyey huudan, wa fircawnu, fircoonkii, dhul awtaadi, dhakawyaalaha, u saaxiibka ama ciidanka faraha badan, yaa beeniyey muusa wa haaruun, wa thamuudu, ree thamuudna, saalixan bay beeniyeen, wa qowmu luudina, luudan bay beeniyeen, wa asxaabu laykati, juuqda ama kaynta asxaabteediina, waxay beeniyeen shucayban. Ulaa'ika, kuwaasi, alaxsaabu, gaashaanbuur iskaashatay weeyaano, calaa takdiibi rusuli waalambiyaa, inay beeniyaan. In kullu maa kullun, dhammaan ma ahaanin, ilaa kadaba,
waa beeniyey arrusula rusushii bay beeniyeen hal rusul qofka beeniyey fakaanamaa kadaba jamiica arrusul oo dhan nin beeniyey buu la mid yahay faxaqa waxaa sugnaaday ciqaabi ciqaabkaygii baa ku sugnaaday qowmu nuux baa la halaagay ree caad baa la halaagay fircawn iyo ardaashiisii baa la halaagay ree thamuud baa la halaagay qowmu luud baa la halaagay qowmu shucayb baa la halaagay haye faxaqa ciqaabi baa ku sugnaaday wamaa yanduru yantadiru sugi maayo haa ulaa'i kuwanna ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya maahane sayxadaasoo maa lahawna u sugnaanin min fawaaqin ta'akhur iyo tawaquf midnaba aan lahayne isla markaa imaanaysa min fawaaqin hal xigsinteedna yacnii aan u sugnaanin wa qaaluu waxay dhaheen rabbana yaa rabbana rabbiganow cajil eebow dadaji lanaa annaga nasiibana qitana nasiibana min alcadaabi nooga nasiiba ciqaabka iyo cadaabka aad noogu talagashay noo soo dadaji qabla yowmi alxisaabi intaan xisaabba la gaarin adduunyada noogu keen adduunyada noogu keen waxaa lagu yidhi nebiga isbir sabir calaa maa yaquuluuna waxay ku hadlayaan addaashani sabir oo gegso wadkur welibana xasuusoo cabdana addoonkanagii daawuudda ahaa daawuud binu iisha bal isagana xasuuso daawuudkii dal aydi quwada u saaxiibka ahaa filbadani waalcibaadati ugu saaxiibka ahaa innahu daawuud awaabun mid noqosho badan oo ilaahay u laabasho badan buu ahaa inna annaga sakharnaa waan sahallay aljibaala buuraha macahu daawuud la jirkiisa yusabbixna iyaga oo tasbiixsanaaya bilcashiyi galabtii iyo walishraaqi qorax soo baxa waatayra shimbirihiina waan sahallay maxshuuratan iyadoo loo soo kulmiyey kullun dhammaan kullun dhammaan lahu daawuud bay awaabun u soo noqonayaan washadadnaa waan xoojinay mulkahu boqortooyadii baanu ku xoojinay binasri waaljunuudi baanu ku xoojinay wa aataynaa waan siinay hu daawuud alxikmata baanu siinay waa nebinimadii iyo rasuulnimadii iyo fahmigii iyo isaabidii uu asiibaya xaqa iyo fasla alkhitaabi in dooda la kala saaro oo si cad loo kala bixiyo taasaanu siinu yidhi alla subxaanahu watacaala kadabad way beenisay oo qablahum kuwan hortooda qowmu nuuxin nebiyullaahi nuux qoladiisiibaa beenisay maxaa ku dhacay waa la ogyahay wa caadun ree caadna way beeniyeen huudan wa fircawnu fircoonna fircoonkii dul awtaade dhakowyada u saaxiibka dhakowyadaasi afar wuxuu lahaa tiir afartaa tiir yuu maaragtay muxuu ahaay cidalle ciddii uu dembi maaragtay ka tirsado afarta tiir baa lagu kala xidha afartiisa addin markaasaa wuxuu rabo ku firina hadduu rabo kibooku kala daalaya hadduu rabo wuxuu soo qaadayaa maaragtay muxuu ahaay dhagax weyn buu intuu bareeg dhown ku soo qaado caloosha ka saaraya hadduu rabo abeesooyin iyo hangaralle iyo balaayuu ku diraya ilaan qofkii ma dhaqaaqi karo qofka ma dhaqaaqi karo oo ciyaabo hadda mujrimiintu ay sameeyaan oo markii maaragtay muxuu ahaa dadka xabsiyada markay geliyaan nin koronto lagu guba iyo nin biyo la makhuursiiyo iyo mid maaragtay intii la foorariyo balaayaha ay ku sameeyaan oo kale uu ku samayn jiray mujrim buu ahaa sidaasaa maaragtay muxuu ahaa uu samayn jiray dul awtaadi ciidamana waa la yidhaahdaa wa thamuudu ree thamuudna saalixan bay beeniye waa kii la halaagay wa qowmu luudinna luudan bay beeniyeen wa asxaabu laykati kaynta asxaabteediina waxay beeniyeen shucayban ulaa'ika kuwaasi alaxzaabu ee gaashaan buurta in kullu maa kullun mid ma ahaanin ilaa kadaba arrusula rusushiibuu beeniyey faxaqa waxaa sugnaadayoo ciqaabi ciqaabkaygiiba calayhim dushooda ku sugnaaday wamaa yanduru sugi maayaan haa ulaa'i kuwan ehlumakaana ilaa sayxatan qaylo waxidatan oo keliya maahane maa lahaa umana sugnaanin qaylada min fawaaqin ta'akhur iyo tawaquf midna ma laha fawaaqiga waxaa la yidhaahdaa hasha maaragtay markii hadda laliso haddana intay ka xigsimoonayso taasna waa la yidhaahdaa waa maaragtay wakhti yar maahane wax kale oo ay sugayaani ma jiro in yar baa u dhiman wa qaaluu waxay dhaheen rabbana yaa rabbana rabbiganow cajil dadaji lanaa annaga qitanaa nasiibkanaga
qiطiga waxaa la yidhaha annasiib ama waxaa la yidhaha alxad, waa isku mid nasiibkanaga qabla yowmi alxisaabi, xisaabba intaan la gaarin ilaah noo soo dadajiyay dhan ciqaabkanaga waxay ka helayaan. Ilaahay khayr baa la weydiistaa ama shar baa la weydiistaa? Isbir, dulqaada, alay nabiga calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan ardaashaasi iska dulqaado, ila dagaal weli laguma farin, xataa xiin imtii baa taalla. Wadkur waxaad xasuusataa cabdana addoonkanagii daawuudda ahaa, addoonkaasoo dal aydi quwo iyo xoog saaxiiba, inuu xoog iyo quwo lahaa. Waa kii maarata duruucda samayn jiray fii suurati Saba aan ku soo marnay, wacallamnahu sancata labuusi lakum lituxsinakum min ba'sikum fa hal antum shaakiruun fii suurati, waxaan ku soo maray iyadana ambiya baan ku soo marnay, in xoog lebu ahaa xagga cibaadada ku xoog badnaa. Kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman wa kaana yaquumu nisfa alleyl, habeenka niskiisa waa kii istaagi jiray ee nebigu uu yidhi salaad la tukado oo sunnaha salaatu daawuud baa u fadli badan, soon la soomana soonka daawuud baa u fadli badan. Innahu awaab buu ah, axad aada u laabasho badan yuu ahaa buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Innaa annaga sakharnaa, waan sahalnay, aljibaala buuraha, macahu daawuud la jirkiisa, maxay samaynayaan? Yusabbixna, way tasbixsanayaan, yujawibna, way u jawaabayaan, bilcashiyi galabtii iyo walishraaqi iyo qorax soo baxyaha, waatayra shimbirihiina waan sahalay, maxshuuratan iyadoo lasoo kulmiyey oo loo soo kulmiyey nabiyulaahi daawuud, kullun dhammaan lahu eebbay awaabun u noqonayaan. Washadadnaa, waan xoojinay mulkahu, boqortooyadii baa lagu xoojiyey, ciidamo aad iyo aada u tiro badan buu lahaa, waxa uu lahaa oo ciidamadaasi yacni maaragtay muxuu ahaa, aadamo keliya ma ahayne, waay ahaayeen xayawaanka oo dhan iyo adeegsanay. Waxaan siinay buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala, wa aataynaahu alxikma, wa rasuulnimo iyo nebinimo iyo fahmi iyo macrifo, wa fasla alkhitaabi, iyo dooda inuu kala saaro ayadana waanu siinay, yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka nabiyullaahi daawuud waxaa soo ammaana kaasaa maaragtay ku dhacday, nabigana waxaa la yidhi ku dayo, fa bihudaahu muqtadi, hanuunkooda iyaga ku dayaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, saa u sabiro gegso. Wahal ataaka, ma kuu yimid oo naba'u lkhasmi, doodaha warkoodii ma kuu yimid, id goortii tasawaruu ay soo koreen, ay soo bogshabeelleeyeen, almixraaba qolkii iyo maqsinkii uu ku caabudayay nabiyullaahi daawuud, uu ku caabudayay ilaahiisa ku caabudayay, id goortii dakhaluu ay soo galeen calaa daawuuda, daawuud korkiisa ay u soo galeen, fa fazica, waa argagaxa, waa anfariiray, minhum nimankaa u soo galay buu ka anfariiray. Markay arkay nebigii ilaahay inuu naxay oo maaragtay uu anfariirsan yahay, bay qaaluu yidhaheen laa takhafa, cabsanin, laa takhaf waa marka koowaad, horta ha baqin, labo khasmaani baanu nahay, laba doodaysa oo baqaa uu xadgudbay, bacdunaa barhkanno calaa bacdin, barhka kale uu ku xadgudbay. Marka xadgudub baanu la nimid, adigaanu kuu soo xuguntannaye waxba ha cabsanine, ogow arrintaa. Marka koowaad, labo, saddex, waxay dhaheen faxkum xukun baynana, annaga dhexdanada, bilxaqi, nagu kala xukun, garsoor xaqa, maadaama nebi ilaahay aad tahay oo kitaab lagugu soo dejiyey, kitaabkaasina xaq uu yahay, kitaabka adoo u cuskanaysid, xaq nagu kala xukun bay dhaheen. Walaa tushtid, ha jawr samaynin oo xaqa ha ka leexanin, walaa tushtid, ha jawr samaynin, wahdina, nagu hanuuniyo, ilaa sawaa'i siraad, jidka bartamihiisa, jidka toosan bartamihiisa nagu toosi. Markaasay doodii fureeno, waxay dhaheen inna haadaa kan akhii, walaalkay weeye oo diintu igu walaal yahay, ama saaxiibtinimo, lahu wuxuu leeyahay tiscun sagaal iyo wa tiscuuna sagaashan nacjatan oo min nacjatin laxa, weliya anigana waxa ii sugan nacjatun lax waxidatun oo keliya, ninkii laxda keliya lahaa kiibaa dooda furay oo mudaci ah, mudaca calayhiguna waa ninka sagaal iyo sagaashanka laxaad leh. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkiiba weli doodii wata, agfilniiha, walaalkaybaa wuxuu yidhi agfilniiha, tanna isii, aniga sagaal iyo sagaashan baan leeyahay, adigana hal laxbaad leh, laxdaasi adiga dhibun bay kugu haysaa, tiradana aniga waa iga dhiman tahay, aan ku buuxsada tirada, iska kaysii. Fa qaala, wuxuu yidhi agfilniiha, isii,
وعزني ولي وا ايغا ادكاداي في الخطاب الضاد يو ايغا ادكاداي ايغا قالب نقدي. قال وحي نبي الله داود لقد وحدبا ظلم انو دلميي كاديغا بسؤال نعجتك لحداد ويديسيهدا الى نعاجه ولحيهيس ادميو او ربا انو تيرده كبوخسدو وابا كوغو دلميي با. نبي الله داود نينكي كلمه دعا عليه وخ لوو شيغانيا حموسن ويدينين نينكي ماركو او شيغاي يير هل لخبان ليهي اسغنا 99 بو ليهي تايدي بو اله هيستا ماركو ييري ولي بو دودي بو ايغا ادكادو ايغا خوغ بديي ادان كو سوعودن كوغو سو عرري ماركو ييري. نبي الله داود وا كولولاداي وا خناقاي ماركاسا كي كلي اسغون وخبا ويديني بو وخو كو ييري وا كو دولميي ويديسيغا iska dhaaf qaadasho uu ka qaatee wayo waxa aqliga saliimka xataa uu keenay iyadoo diin la gaarin qofka tabarta yar ee maaragtii liita qofka in la dhaqaaleeyo oo wax lagu celiyo oo kor loo soo qaado ee luqmadii yareydu afka gashanayay hadii la yiraahdo ha laga qaado ee waxa weey cadaalad ma marka nabiyullaahi daawud arintii buu ka kululaaday umaarta ka xumaaday markaasa wuxuu yiri weydiisiga uu laxda ku weydiistay kaliya taasuba xataa umaarta uu kugu dulmiyay wa inna kathiiran in badan oo min alkhulataa kuwa wax isku darsada ana in badan oo dadka wax isku darsada shirkooba la yabqii waa dulminaya bacduhum barkood calaa bacdin qaarka kale yay dulmiyaano ama waa la iskhayaama ama sidaasoo kale ya xoog iyo shan farood iyo calaa cal ama indhaha ciidda loo mariyo ya waxa laga kala qaaya lagu kala qaataa wa inna kathiiran in badano min alkhulataa'i kuwa wax isku darsadii la yabqii waa dulminaya bacduhum barkood calaa bacdin ila aladiina akhyaartii maahane aamanuu xaqa rumeeyeyoo iyagu aan cidna dulminayninoo diintooda iyo iimaankooda iyo maaragtay yaqiintooda yaaba u diidaysa أو عملوا عمل فلا الصالحات عمل يال وناكسن وقليل وحير ما آذوا يرهم كواس بآذ يا آذوا يران دتك دلمينين وظن وحو يقيني داود نبي الله داود أنما وحك لماهن فتناه إلا امتحان ولا جربي يو أغادي مركو أغادينا فاستغفر ربه ربي جيبو الدم بداف ويديستي اللهم اغفر لي إله ويدم بداف ويل فاستغفر وحدا بداف ويديستي ربه ربي جيسا وخر ودعي راكعا ساجدا يسوي سجود يودعي نبي الله داوود سجود بولا دعي وانا ابا ونغضيو ربي جيسا يو اللابتي وكاله امارتي له يدم بداف له فغفر ودافيو له داوود ابا ودافي ذلك امتحان كاس او غليبا لو دافي وان له وحا أسوغن داود عندنا أكتنا ذا لزلفا روانشو إيا وحسن مآب نقش في عن يا إلهي أكتي سأوى هذي بالله سبحانه وتعالى. نبي الله داود نبي إلهي بوها كتاب التوراة ذهب لقسو الدجيي مركب وحو هنين عبادة بضن على ما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحو يري سلادة تكذو سلادة داود باوفي عن وصنة صون لصومان صون كداود باوفي عن marka salaada wuxuu tukan jiray habeenka niski iyo seexan jiray markaas hadana wuxuu soo kici jiray habeenka thuluskiisa oo 4 saacadood soo jeedi jiray thuluskana waa seexan jiray ama soonkiisa kaana yasuumi yawma yiftir yawman maalina waa afuri jiray maalina waa soomi jiray nabiyullaahi daawud marka sidaas uu qof cibaado badan yuu ahaa marka waqtigiisana waqti habaysan buu ahaa mar ilaahay buu caabudi jiray oo cidna uma iimaan jirin marna ummaddu kala xukumi jiray waqtigii uu ilaahay caabudayay oo intuu qolkiisii galay khaaska ahaa uu meesha alle ku caabudayo oo wardiihii uu amarku siiyey cid u soo gashaa inaysan jirin iyagana caado u lahaa oo ay ogaayeen ay tahay baa maaragtay muxuu ahaa labada ninba marka nabiyullaahi daawuud markay nimankii soo galeen oo derbiga soo fuuleen ayagoo derbiga ku soo bogshabeeleeyay baa nabiyullaahi daawuud oo qolkiisii ku cibaadaysanayay dalaq u soo yiriheen nabiyullaahi daawuud
aad iyo aad buu arrintii uga naxayoo uga argagaxay. Wax dhaqan u ahaayuu ogaana ma ahayn, wax uu amrayna ma ahayn, wakhti loo iman jirayna ma ahayn. Markay arkeen nebigii ilaahay inuu naxay baa maaragtay muxuu ay la hadleen, markaasaa waxay ku dhaheen ha cabsanin, marka koowaad cadowkuuma nihiine ha baqin. maxaad la socoteen? khasmaani baqaa bacduna calaa bacd. waxay dhaheen waxaanu nahay laba qofoodoodii ay dhexdooda tahay, adigaana kuu soo doodnay, midkanaa midka kala dulmiyey, marka inaad cadaalad iyo nagu xukuntid garsoor, kaasaanu kuugu nimid. adiga nebiyullaahi daawuudna wayba waaniyeeno way wacdiyeeno, waxay dhaheen iska ilaali, wax jawr la yidhaah inaad samaysidna iska jir, jawr la yidhaahdo inaad samaysid iska ilaali bay ku dhaheen. annaga soomaa waddada toosan iyo nin walba wixii xaquhu leeyahay noo qeexo noo caddee. doodii baa la furay, marka yaa mudaci yaa mudacaa calayhiya, ninkii mudaciga ahaabaa hadlay, wuxuu yidhi ninka waa walaalkay oo diin ama saaxiibtinimo igu walaal yahay. wuxuu leeyahay 99 neef oo adhi uu leeyahay, anigana hal baan leeyahay, mid keliya. markaasaa wuxuu yidhi midiina isi, haddaan doodnoon idhi warigama bixi karto, anigaaba baahanoo inaad wax igu celiso, yaaba maaragtay kaa sugayee, mataydii baad ila haysataa? doodii buu igaga adkaaday oo maaragtay uu iga afbadiyey. marka arrintu waa tan, sidaasay dhaheen. ninkii sidaa markuu yidhi nebiyullaahi daawuud maba uu weydiinin ninkii oo muxuu ahaaye mudaca calayhiga korkiisa wax lagu sheeganayey, waxba muusan weydiinine. wuxuu yidhi waaba ku dulmiyey, su'aasha uu ku su'aashay laxdan keliya yuu kugu dulmiyey. in badan oo wax isku darsadaana saasay isu dulmiyaan, ilaa dadka mu'miniinta amaahane saasaa la isu dulmiyaa oo laysugu xadgudbaa oo qof kale uu qofka kale xaqiisa u qaata. marka qise waxaa jirta meeshaan mufasiriinta iyo maaragtay muxuu kitaabada tafaasiirta ay soo arooriyaan oo ah nebiyullaahi daawuud 99 naagood buu qabay. marka waxaa jiray nin ka mida ciidankiisa oo la odhan jiray uuriya, naag qurux badan buu qabay nebiyullaahi daawuud, oo maalin maaragtay muxuu ahaaye gurigiisa jooga baa wuxuu ka arkay dariishad ama dushaba ka arkay islaantii uuriya uu qabay oo meel ku qabaysanaysa oo qurux badan. nebiyullaahi daawuud damac baa ka galay. markaas wuxuu isku dayay shirqool inuu u sameeyo ninka naagta qabay oo ninkana uu ka takhalluso naagtana isagu u guursado. ninkiibuu ciidan buu qalqaaliyey duulimaad, wuxuu yidhi adaa baan duulo ka ahe, raac ciidankan. ninkii waa tegey, ciidankii waa soo noqday, waa soo guulaystay, cadowgiina waa soo jebiyeen. ciidan kale uu haddana qalqaaliyey, wuxuu yidhi haddana adaa baan duulo ka, suu u waday u waday baa ninkii lagu dilay dagaalladii uu gelinayee maaragtay muxuu ahaaye uu dirayey buu ku dhintay. kadib buu naagtii guursaday nebiyullaahi daawuud. arrintaa wax macquula ma aha. nebiyullaahi daawuud waa nebi ilaahay, waana macsuum, ambiyada ilaahayna macsuumiin weeye. maaragtay muxuu ahaaye qof isaga ka mida shacabkiisa islaan xaaskiisa ha uu qabay inuu damac ka galo, 99 haweenkaana nebiyullaahi daawuud ay wax tari waayaan waa waxaan dhici karin. marka waa qiso iska maaragtay ansal iyo raad midnaba aan lahayn weeye. nebiyullaahi daawuud wuxuu canaan ku leeyahay laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nacaaji, intaa oo ninkii mudaca calayhiga korkiisa wax lagu sheegana uusan waxba weydiinin, taas waxoogaa buu ku leeyahay dhaliila. laakiin wax kale oo dhaliilahoo nebiyullaahi daawuud uu ku leeyahay iyo qisadaas asalkeeda ma wax jira ma ahan, mana ku habboona nebi ilaahay in sidaa la yidhaahdo. marka waa qise iska israa'iiliya, se israa'iiliya weeyaan. nebiyullaahi daawuud waa la imtixaanay, markii waxoogaaga u simbirraxday baa la imtixaanay, waa la jirrabay, markaasuu is ogaaday, ilaahay buu u laabtay subxaanahu wa tacaala. hadduu alla u laabtayna ilaahay buu maaratay dembidhaaf weydiistay, waa sujuuday, markaasuu eebbo u noqday ilaah waa u dembidhaafayoo waa laga aqbalay, baryadiisii baa laga aqbalay, isbihinbihintiisii. wuxuu yidhi eebbe,
daawuud agtanada wuxuu ku leeyahy sharaf aad iyo aad u weyn iyo dhowaansho iyo noqosho wanaagsan buu agtanada ku leeyahay buu yidhi illah subxaanahu wa tacaala. Wahal ataaka ma kuu yimid ayuha rasuulul kariim, istifhaamka tashwiiq baa la yidhahda taxbiib, naba'u lkhasmi doodaha warkiisii ma kuu yimid, id goortii tasawwaruu ay soo bogshabeelayeen oy soo koreen almixraaba qolkii uu ku caabudayey daawuud eebba ku caabudayey, id goortii dakhaluu ay usoo galeen calaa daawuuda nabiyullaahi daawuud ay usoo galeen, oo fafasica deedna uu argagaxay minhum kuwa usoo galay uu ka argagaxay, qaaluu waxay dhaheen laa takhafa cabsanin, khasmaani laba doodaysaanu nahay, baqaa uu xadgudbayoo bacdunaa barhkana calaa bacdin barhka kale uu ku xadgudbay, ee faxkum xukun baynanaa dhexdannada bilxaqi ku xukun, xaq nagu kala xukun, walaa tushtid ha jawr samaynin oo ha ka leexanin xaqa, wahdinaa nagu hanuuni ilaa sawaa'i siraadi jidka kiisa wanaagsan ee toosan ilaah nagu hanuuni, bay ku dhaheen nabiyullaahi daawuud oo nin walba xaqiisa waa inaad tusisid. Doodii bay fureen, inna haadaa kan akhii walaalkay weeye fi diini aw isuxba lahu wuxuu leeyahay tiscun sagaal iyo tiscuuna nacja, sagaal iyo sagaashan laxaad buu leeyahy. Meesha qur-aanku adhi buu sheegay iyo lax yuu sheegaye, ma uuna sheegin maaragtay muxuu ahaaye dumar ma sheegin. Weliya waxaa ii sugan anigana nacjatun lax waaxidatun oo keliya, wa qaala wuxuu yidhi walaalkay akfilniiha isii tanna, wacazanii waa igaga adkaaday haddaan isku adkeeyeyna fi lkhitaabi, doodii buu igaga adkaaday. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi daawuud, laqad dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aali nacjatika laxdaada weydiisigeeda, ilaa nicaajihi asagoo raba inuu tirada ku buuxsado, wa ina kaiira nin fara badanoo min alkhulataa'i kuwa wax isku darsadaana layabqii waa dulmiya, bacduhum barhkood waa xadgudba calaa bacdin barhka kale, ila aladiina kuwii maahane aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falee asaalixaati camalyaal wanaagsan, kuwaas iyaga ana waxa waaye xadgudub iyo dulmi agtooda muusan ahaanin, wa qaliilun waxa yar maa aad u yar hum kuwaas intay yihiin, wadanna waa yaqiiniyey daawuudu daawuud annamaa wax kale ma ahane fatannaa inaanu fidnaynay hu oo daawuuda la ikhtibaaray oo la jirrabay, faistakfara rabbahu rabbigiisuu dembi dhaaf weydiistay, wakhara waa dhacay daawuud raakican saajidan asagoo sujuudaya oo anaaba waana noqdo rabbigiisu u laabtay, faqafarnaa buu yidhi eeb haddii ilaah dembi dhaaf u weydiistay faadu tartiib iyo tacqiib, faqafarnaa waan dhaafnay lahu daawuud daalika xoogaagaasaanu u dhaafnay, wa ina lahu waxaa u sugan daawuud cindana agtanada la zulfa noqosho iyo dhowaansho, la zulfa dhowaanshaa u sugan uu xagganaga u dhow yahay, wa xusna ma'aabin iyo marjic wanaagsan. qaala tacaala eebba wuxuu yidhi yaa daawuudu daawuudow innaa annaga jacalnaa waan yeelay ka adiga khaliifatan mid khaliifkaa oo alla khaliifkaa fi lardi dhulka gudihiisana khaliifa kaasaanu kaa yeelay, oo waxaa lagaa dhigay rasuul danjiraa baa lagaa dhigay, dadka inaad badbaadisidna waa laguu diray, ee faxkum xukun bayna annaasi dadka dhexdooda bilxaqi garsoor ku xukun, sidii nimankiiba ay dhaheen walaa tushtid ay dhaheen faxkum baynana bilxaq walaa tushtid, ba waxaa lagu yidhi faxkum bayna annaasi bilxaq, xaq ummadda ku kala xukun, walaa tattabici lhawaa hawada ha raacin, oo hawada haddaad raacdana fayudillaka udeedna hawihii kaa lumiya can sabiili illah waddada ilaahay uu kaa lumiyo, ha raacin baa lagu yidhi hawadaadee waxaad raacdaa sharcigaa ilaahay kugu soo dejiyey. ina aladiina wixii yadilluuna ka lumaya can sabiili illah waddada ilaahay lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab shadiidun oo daran bay leeyihiin, cadaab daran baa loo darbay oo loo diyaariyey, bimaa nasuu yowma alxisaab ilowga ay ilaaween maalinta xisaabta iyo jazaha iyo abaalmarinta taasay ku leeyihiin buu yidhi illah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi eebba subxaana nabiyullaahi daawuud baa ilaah la hadlay, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, dhulkii baa khaliif lagaaga dhigay. khaliif waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu shareecada iyo axkaamta ilaahay ku fuliyo dhulka, kii loo caleema saaraa la yidhaahdaa. marka wuxuu yidhi ilaah waxaa lagaa dhigay khaliifkaas, ilaah baad khaliif ka tahay,
khaliif yaad ka tahay. khaliifnimadana macnaheedu waa inaad wixii ilaah ku faray inaad fuliso axkaama dadka kale xukun. ila dadku waa la isqaniinayaa, bashar baa la yahay, dulmi baa dhacaaya. marka wixii dhaca oo dhanba waxaa lagaa rabaa dadka inaad cadaalad iyo garsoor ku xukuntid. waxaa lagaaga digayaa hawadaada inaad raacdid. hawada iyo nafta iyo shaydaanku waa walaalo, waxayna ku dadaalayaan inay waddada ilaahay kaa leexiyaan ama cadaaladda kaa leexiyaan. iska ilaali kuwa iyagana. kuwii ka lumaya waddada ilaahay waa inay hawadoodii raaceen, shaydaan raaceen, ay naftooda raaceene. kuwa waxay leeyihin cadaab daran bay maalinta xisaabta ay leeyihiin. xisaabta iyo abaalmarinta waa maalinta qiyaamade. yaa daawuudu daawuudow, innaa annaga eebbaa jecelnaa waan yeelay ka adiga khaliifatan, khaliif baa lagaa dhigay, fil ardi dhulka dhexdiisao, litanfiidi awaamir illaah, awaamirta ilaahay inaad fulisaana khaliif lagaaga dhigay. saa darteed baa muxuu ahaayey kitaabka lagugu dejiyey ee faxkum xukun bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi ku kala xukun. garsoor kitaabkana u cusko. walaa tattabici ilhawaa, hawadaadana ha raacin. oo fayudillaka, hawihii kaa lumiya can sabiilillaah, waddada ilaahay uu kaa lumiyo. ina aladiina, wixii yadiluuna lumayey can sabiilillaah, waddada ilaahay ka lumayey. biittibaaci ahwaa'ihim, lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab shadiidin oo daran. bimaa nasuu yowma alxisaabi, binisyaani yowmin maalin ilowkeeda, binisyaani yowm alxisaabi maalinta xisaabta ilowga ay iloobeen, taasayna ku leeyihiin cadaabkaa daran. wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatilaa. qaala tacaala, wuxuu yidhi eebbe, wamaa khalaqnaa, maanaan uumin assamaa'a cirarka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa baatilan, ciyaar iyo cabas maanaan u abuurin. daalika kaas in ciyaar iyo cabas loo abuuray baa ahaaday. dannu alladiina, wixii malahooda kafaruu xaqa diiday. fawaylun, cadaab daran, hoog iyo iyo baaba wuxuu u sugan yahay. liladiina, wixii kafaruu gaaloobay, min annaari, naar xaggeed buuna uga sugan yahay. wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa ee makhluuqaada ee bashar leh, eeleh maaragtay muxuu ahaay, eeleh jinni leh, makhluuqaad dhammaantii ciyaar looma abuurine. waxaa loo abuuray ilaahay in lagu aqoonsado cadamadiisa, lagu aqoonsado cilmigiisa iyo xikmaddiisa, in lagu aqoonsado odeedna ilaahay intii la rumeeyo la raaco. taasaa ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuuna, ma saasaad u malayseen? sidaa waxaa malahooda u yahay kuwa xaqa diiday ee kufriyey baa waxa u malaynayaan. cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysa iyo wixii makhluuqaadihi ku jira in bilaash loo abuuray, kuwaa gaaloobay haddaba ee malaha foosha xun maleeyey, ilaa xigmala'aan ma wax iska abuuraa? waxay leeyihiin hoog iyo baaba iyo cadaab daran bay leeyihiinoo maaragtay muxuu ahaaye aakhara kaasaa uga horreeya. wamaa khalaqnaa, maanaan uumin assamaa'a cirarka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahuma inta u dhaxaysa baatilan ciyaar. daalika in ciyaar loo abuuray arrimahaas. dannu alladiina, wixii malahooda weeye kafaruu xaqa diiday. fawaylun, cadaab daran, hoog iyo ba' iyo halaag baa u sugnaaday. liladiina, wixii kafaruu xaqa diiday buu u sugnaaday. min annaari, naar xaggeed buuna uga sugnaaday? taas waa ictiqaad xun ay qabeen. ictiqaad labaad oo xun, ayagan gaalada ah ee ilaah ku amar diiday iyo mu'miniinta alla rumeeyey in maaragtay isku abaalmarin ay noqonayaanba iyagana caqiidaysnaayeen. qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi, am najcalu, ma yeelaynaa, alladiina, akhyaartii, aamanuu xaqa rumeeyey, oo camiluu camal faley asaalixaati, camalyaal wanaagsan sameeyey, gaalnimo iyo macsiyana iska ilaaliyey, kalmufsidiina, kuwii fasahaadinaya, qasaya, fil ardi dhulka qas iyo lab ka samaynaya, miyaan kala mid dhigaynaa maya? am amase najcalu lmuttaqiina, kuwii alla ka baqayee kufri iyo macaasi iska ilaaliyey, kalfujaari kuwii wax walba iska qasanaayey, kuwaa miyaan kala mid dhigaynaa maya? wa haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaa, soo dejinay, hu kitaabka ilaykana adigana aan kugu dejinay oo kuu dooranay, rasuulkaa lagu wada khidaabku ku dhacaya, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyeyo, khayrkiisu uu tiro badan yahay. hal xaraf haddaad ka akhridi 10 xasanaad helaysaa, haddaad ka badan akhridinna haba sheegin.
midda kale qofkii rumeeye ee raaca wuxuu ku gelayaa jannooyin, ciqaabkii iyo cadaabka ilaahayna waa kaga badbaadaya. kitaabkaasoo mubaarakun, khayrkiisa aan la koobi karin. waxaa loo soo dejiyey kitaabka liyadabbaru aayaatihi, aayaadka kitaabkan in la dhuuxo oo kitaabkan la barto, la ogaado waxa uu kitaabku sheegayo, waxa uu farayo, waxa uu reebayo, wixii oo dhan in la dhuuxo, la dhadhamiyo, oo kitaabkii aan la iska hololobinin. liyadabbaru aayaatihi, aayaadka kitaabkan in la dhuuxo, oo deedna si fiican loo fahmo oo la garto, deedna markii la gartana waliyatadakkara uu waansamoo ulul albaabi, kuwa caqliga fayow saaxiiba, indheergaratadu markaa deedna ay maaragtay ku waansamaan. saasuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, am najcalu aladiina, wixii miyaan kala mid dhigaynaa akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal fale saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, kalmufsidiina, miyaan kala mid dhigaynaa kuwii qasayay fi lardi, dhulka dhexdiisa, ama mase najcalu ma yeelaynaa almuttaqiina, kuwii alle ka cabsanayay, kalfujaari, kuwii qasanayay xumaan oo dhan miyaan kala mid dhigaynaa maya. haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalna, aan soo dejinay, hu kitaabka ilayka, adigana aan kugu dejinay, oo xaggaaga loo dejiyo, lagu doortay, danjiro lagaaga dhigay. kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyey waa qur-aanka. liyadabbaruu, waxaa loo soo dejiyeyna waa labadan xikmo, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay fahmaan, oy dhuuxaan, oy bartaan, oo ay gartaan. laba, iyo waliyatadakkara, inay waansamaan, oo ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka. marka maalintii inaad subax akhridid waxaa ka fiican inaad suurad keliya akhridid, suuraddaasina aad deedna si fiican u dhuuxdid. meeshan haddana qisadii nebiyullaahi daawuud baa haddana soo noqotay mar labaad. wawahabnaa, waan u hibaynay lidaawuuda, daawuud baan u hibaynay sulaymaana, sulaymaan baa loo hibeeyey. marka carruurtu inay hibe ilaahay tahay oo cid kale oo bixin karta ayaysan jirin baa laga qaadanayaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. waa hibe ilaahay. wawahabnaa, waan hibaynay lidaawuuda daawuud, sulaymaana baan u hibaynay nicmo, waxaa nicmo badnaaday alcabdu, addoon baa nicmo badnaaday sulaymaan waaye, innahu sulaymaan awaabun, mid laabasho badan weeyo, alla u noqosho badan. nebiyullaahi daawuud wixii dumar ahaa ayuu guursanayay, ma sulaymaan keliya uu dhalay, maya wiilal badan oo kale uu lahaa, laakiin wax nebinimadii dhaxlay oo waxa uun la sheegay nebiyullaahi sulaymaan. wawaritha sulaymaanu daawuuda, nebiyullaahi daawuud buu dhaxlay bicilmihi, binubuwatihi wa risaalatihi wa mulkihi, wixii oo dhan buu ka dhaxlay. lama sheegin ilmo kale oo uu dhalay oo dhaxlay, lama sheegin nebiyullaahi daawuud. marka saa darteed nebiyullaahi sulaymaan ammaanta gaar ahaaneed buu mudan yahay, maadaama dhaxalkiisa wuu qaaday. wawahabna, waan hibaynay lidaawuuda daawuud, sulaymaana baan u hibaynay nicmo, waxaa nicmo badnaaday alcabdu, addoon baa nicmo badnaaday. innahu, addoonkaa nicmada badani awaabun, mid noqosho badan weeyo waa daawuud, waa sulaymaan. innahu, addoonkaa noqoshada badane, nicmada badani waxa weeye awaabun, mid laabasho badanoo waa sulaymaan, qofkaa isaga ahee ammaantaasi ay ku dhacayso. wadkur xusaa layi nebiga id goortii curidda la bandhigay calayhi sulaymaan korkiisa, bilcashiyi galab, assaafinaatu, saddex gujoogtii, aljiyaadu, ee qiimaha badnayd ee weliba orodka badnayd, markii muxuu ahaa loo soo bandhigay, nebiyullaahi sulaymaan wuxuu samaynayey duulimaad buu rabay inuu galo, ciidan inuu diro. marka wuxuu ogaanayey bal hubka uu haysto iyo tababarka iyo fardaha, arrintii buu tijaabo ka qaadayey. markaasaa bandhig buu sameeyey iyo tartan. arrintii bandhig hadduu sameeyey waxaa la soo bandhigay fardihii amin casara, iyagoo saddex kujoog ah oo welibana maaragtay aada u qiimo badan oo weliba orod badan. faqaala, wuxuu yidhi sulaymaan, innii aniga axbabtu, waan jeclaaday, xuba alkhayri, axbabtu, atartu, waan doortayoo xuba alkhayri, yacnii maaragtay muxuu aha khayrka sida loo jecel yahay oo kale,
yaan u jeclaaday oo fardihii can dikri rabbi rabbigay dikrigiisa xaggiisa xataa tawaarad ilaa ay asturanto bilxijaabi ilaa ay ka libdhaan ay ka libdhaan. Markaasaa wuxuu yidhi sulaymaa rudduuha soo celiya fardihii calaya dushayda, fadafiqa wuxuu gudagalay masxan inuu maaratay masaxayo bisuuqi dhudhumada iyo walacnaaqi qoorax. Meeshaan nebiyullaahi sulaymaan markii bandhiggaas uu sameeyey ciidankiisii, salaadii casar baa ka tagtay. Salaadii casar hadday ka tagtay, qolyo waxay dhaheen wuu xanaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi dikrigii ilaahay iyo salaadiisii baa igaga tagtay, oo intuu fardihii ku xanaaqay uu dhudhumada iyo qooraha ka wada gooyey. Laakiin taas culammada maaratay mufasiriinta qaarkood waa diideen, waxay dhaheen fardahani waxay galabsadeen male. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam maalintii khandaq sii loo qodayey baa maaratay muxuu ahaa salaadii casar kaga tagtay. Oo cumar oo calaa calaya nebiga u yimid oo wuxuu yidhi yaa rasuulallah, maaragtay kuwaan salaadii casar baa iga tagtay. Nebiguna wuxuu yidhi anamaana tukanin. Nebigu wuu habaaray marka, ilaahay qalbigooda iyo maaragtay qabrigoodaba allaha ka buuxiyo yidhi, dulmi iyo balaayo allaha ka buuxiyo. Markaas yacnii dadku waa bashar, waa la iloobi karaa, buuna aadan baa iloobay, wax dhibataasi kuma jirto. Fardahana ku mudan maayaan in maaragtay muxuu ahaa xaq darro lagu laayo, wixii loo baahan yahay waa la qalan karaa. Laakiin fardihii maxay geysteen, maxay galabsadeen? Soo dulmi ma noqonayso fardihii oon waxba geysanin in la iska laayo. Saa darteed baa waxaa la leeyihi fadafiqa masxan bisuuqida, waxaa loola jeedaa in maaragtay uu masaxay oo boorkii uu ka masaxay. Saasaana maaragtay aad moodaa inay aad u qiimo badan tahay tafsiirkaas iyo wanaagsan. Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi bal fardihii ha la soo celiyo, ili baratankii baa weli la wadaa. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta badan oo id goortii curida la bandhigay calayhi Sulaymaan korkiisa bilcashiyi galab assaafinaatu saddex ku joogti fardihii iyo darmaanadii iyo wixii oo dhan aljiyaadu oo qiimaha badnaa. Wa qaala wuxuu yidhi innii aniga axbabtu waan jeclaaday xuba alkhayri khayrka sida loo doorto oo kale can dikri rabbi rabbigay xasuustiisa iyo xusidiisa xaggeeda xataa tawaarad ilaa ay asturantay bilxijaab. Qaarna waxay xataa tawaarad bilxijaabi ila qoraxdu ka dhacdo, ama xataa tawaarad bilxijaabi fardihii ilaa ay ka libdhaan. Markaasaa wuxuu yidhi rudduuha calaya soo celiya, marka qoraxda lama soo celin kare fardaha weeye, waxaa la soo celinayaa waa fardaha. Rudduuha soo celiya ha oo maaragtay muxuu ahaaye saddex ku joogtiya calaya dushayda, fadafaqa wuxuu gudagalay masxan inuu ka masaxayo bisuuqi dhudhumada boodhka iyo walacnaaqi qoorahaba. Walaqad waxaa dhaba fatannaa inaanu belayno oo aan imtixaanay Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan baa la imtixaanay. Waalqaynaa waan ridnayo calaa kursiyihi kursigiisii iyo gambarkiisii dushiisa jasadan baan ku ridnay. Uma anaaba markaasuu alla usoo noqday soo laabtay. Markaasuu ilaahay ka baryey Sulaymaan arrimahan soo socda. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan rabbiyaa rabbi rabbigayo ifir dhaaf lii aniga eebbow ii dhaaf. Waa marka koowaad. Waxoogaa yareen si biruxooda eebbow ii dhaaf, wahab eebbow hibee lii aniga mulkan boqortooyo, boqortooyadaasoo la yanbaqii aan u cunna min liaxadin qofna aan u qalmino min bacdii aniga iga dambeeyana aan u qalmin. Innaka adiga eebbow anta adiga eebbow alwahaab allaha bixiya ee waxhibeeyaa tahaye, waxaan kaa baryayaa awalan dembi dhaaf, thaaniyan milki iyo boqortooyo cid kale ay u qalanto iyo cid kale u cunanta uusan jirin. Qaala tacaala ba wuxuu yidhi fasakharnaa waanu sahalnay lahu oo Sulaymaana arriixa dabayshii baanu u sahalnay tajri iyadoo soconayso biamrihi Sulaymaan amarkiisa ku soconaysa rukhaan iyadoo jilicsan oo dabcan xaytu asaaba xaytu araada meel alla meeshuu doonana way u soconaysaa. Waxaa kaloonu sahalnay washayaadiina wasakharna ashayaadiina shayaadiintiina waanu sahalnay kulla bannaa'in dhisma badano kulligii iyo waqawaasin tiimbasha badano kuwa badda aada u gala ee jawharti iyo luulida ka soo bixiya. Wa aakhariina kuwa kalena muqaraniina
kuwa la isku xirxiray weeye fil asfaadi, waxaa la isugu xirxiray silsiladaa la isugu xiray. Markaasa ayba wuxuu yidhi haadaa kaas cataa'una, siis madanadii weeye ee famnun galladayso, haddaad rabtid ku galladayso, ciddaad rabtid aw amsig iska hayso bikayri xisaabin, adigoon cid xisaaba kuula imanayso oo lagugu xisaabinaya aysan jirinoo wax xisaaba aysan nicmadaasi lahayn. Wa ina lahu, waxaa u sugan daawuud sulaymaan baa leeyahay, wa ina lahu sulaymaan, waxaa u sugan cindana agtanada, buu yidhi eebbe la zulfaa soo dhoweyn wacan, hambalyo wacan iyo wa xusna ma'aabin iyo noqosho wanaagsan baa u sugan. Nabiyullaahi Sulaymaan isagana waa la imtixaanay, waxaa lagu imtixaanay qisada saxiixa ah, waxaa iska Israa'iiliya iska jira, waxaa lagu imtixaanay waxay tahay nin dagaalamo ah sidaan soo sheegnay, oo fardaha iyo waba kaa sameeyey bandhigaas iyo dhoolatuska waa kaa sameeyey, marka haween badanna wuu qabay, ilaa 100 ah riwaayadka qaarkood sii sheegayaan. Wuxuu maaragtay ku dhaartay caawadan, buu yidhi 100 dumarka intaan isu maro inay mid walbaba wiil dhalayso, wiilkaasina jidka Ilaahay uu ku dagaalamayo, kelimada Ilaahay iyo diinta Ilaahay inay kor noqotana uu dagaalamayo, insha allahu muuna dhihi. Marka cid un maaratay ag joogtay, cidday rabtaa ahaatee, waxaa ku tiri qul insha allah, muuna odhan Ilaahay ma waafajini subxaana wa tacaala. Taa waxay la mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa su'aalo ay weydiiyeen. Markay su'aalo weydiiyeen buu wuxuu yihi beri baan idinka jawaabaya. Markaasaa 15 beri waxyigii ka maqna oo nebiga lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam, walaa taquulanna lishayin inii faacilin dalika qadan ilaa an yashaa allah. Marka mashiicada Ilaahay in lagu xiraayo waa lagama maarmaan. Nabiyullaahi Sulaymaan 100 dumarka ahaa uu hal mara yuusan birta u kala dhaqin, hal maru isu maray 100 dumarka, riwaayo 90, riwaayo 70, riwaayada u yaraysay baa 70 sheegtay, 70 dumara 90 100 yu hal habeenay isu maray. Marka kulligood uur bay wada qaadeen, uur hadday kulligood wada yeesheen, kulligood waxay dhaleen un maaragtay muxuu ahaaye biyo iyo hawo, mid baa maaragtay ilmo ka dhashay, midiina waxay dhashay ilmo dhinac engegan bay dhashay. Marka tii baa lagu imtixaanay Nabiyullaahi Sulaymaan, walaqad fatannaa Sulaymaana waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab, isagoo kursigiisii ku fadhiyaa loo keenay, ilmihii dhinaca keliya ahaa yaa loo keenay. Waxaa jira qisooyin Israa'iiliya oo leh Nabiyullaahi Sulaymaan faraati buu haysan jiray ama fargashi, fargashigaasaa boqortooyadiisuba ay ku taagnayd. Marka naag uu maaragtay isagu qabay oo uu jeclaa buu faraatigii u dhiibay, isla markaa islaantaasina sanam bay caabudi jirtay, sanamkaasoo maaragtay maxuu guriga ay ku qarin jirtay oo Sulaymaanna ay ka qarin jirtay bay caabudi jirtay. Markaasaa wuxuu yidhi soo maydhanayaa ii hay faraatigan, fargashigii buu dhiibtay, waa soo maydhay, waa soo noqday. Intuu ku maqnaabaa shaydaan u yimid oo wuxuu yidhi, intuu suuradii Nabiyullaahi Sulaymaan isku soo suureeyey, wuxuu yidhi fargashigaygiisi, fargashigii buu ka qaatay, kursigii Nabiyullaahi Sulaymaan buu ku fadhiistay. Dadkii isagii marka Sulaymaan u aamineen, Sulaymaan hadduu soo baxayna fargashigaygiisi soodigiiga qaadatay ma, naa kaama qaadani, way waa qaadatay. Nabiyullaahi Sulaymaan macsuul buu noqday, waa leh waxaas waa iska Israa'iiliyaad iyo waxaan jirin weeyaan. Ee qisada saxiixa waa middaas, ee xadiidka saxiixa ku sugan middaasi weeyaan. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu watacaala, walaqad waxadhaba fatannaa inaanu jirrabnay Sulaymaana Nabiyullaahi Sulaymaan waalqaynaa waan ridnayo calaa kursiyihi kursigiisii iyo gambarkiisa korkiisa jasadan baan ku soo ridnay gibil uma anaaba waan noqday Ilaahay buu u tawbo keenay. Qaala wuxuu yidhi wuxuu ka tawbo keenayaa insha allahu la'aanteedii buu ka tawbo keenayaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi ya rabbi rabbigay waqfir dhaaflii aniga wahab hibeelii aniga ii hibee mulkan boqortooyo laa yanbaqi anu cunna min anu qalmin liaxadin qof oo min bacdi aniga gadaashayda ahaaday innaka adiga anta adiga eebo alwahaabu allaha bixiyaata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam
baa jinni cifriid la yidhaahdo ayaa wuxuu damcay nebiga inuu salaadiisii wax dhimaal u geysto. markaasaa nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam, markuu weeraray yuu qabtay, markuu qabtay yuu haddana nebigu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. markaasuu subaxdii ka warramayoo cifriid baa ii yimid isagoo doonaya inuu salaadayda iga gooyo, yuu yimid. markaasaan qabtay, waxaan damcay inaan tiirka ku xiro si maaragtay dadku ay u daawadaan, laakiin waxaan soo xasuustay buu nebigu walaalkay Sulaymaan yacni ereygiisii uu yidhi wahablii mulkan laa yanbaqi li axadi min bacdi, ilaa isagaa loo sahlay. markaasaa iska sii daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, innaka adiga eebbow anta adiga alwahaab baa tahay, allah hibada badan. fasakharna, buu yidhi eebbow waan sahallay waan fudaydinay lahu Sulaymaan arriixa dabaysha tajri, iyadoo soconaysa biamrihi amarkiisa ku soconaysa, rukhaa'an iyadiyo jilicsan oo weliba wanaagsan, xaytu asaaba xaytu araada, meel alla meeshuu doono. waxaa alla kaga warramay fii suurati faatir, buu ilaah kaga warramay subxaanahu watacaala, quduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahrun, bil bay socotaa subaxda hore, casarkiina in biloo socday soconaysa. wasakharnaa waan sahloo fudaydinaa shayaadiina, shayaadiintii baa loo sahlay, kulla bannaa'in dhisma badane kulligii, iyo waqawaasin galid badane iyo batiin basha badane, kaasaa loo sahlayoo jawhartay u soo bixinayaan, kuwana way u dhisayaan. yacmaluuna lahu maa yashaa'u min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab, waxaasay u dhisayaan. wa aakhariina, kuwo kalena muqaraniina, kuwo la isku silsiladeeyey weeye, fil aswaadi, wa la isku xirxidhay fil aswaadi, silsilad gudaheed baa la isugu xidhoo wada ka tiinadaysan yihiinoo waa mufsidiinoo haddii la sii daayo ifsaadun bay samaynayaan. faqaala tacaala, eebbe wuxuu ku yidhi haadaa kani cataa'una, waa siis madanadii Sulaymaanow, famnun galladayso ciddaa rabtaba sii, aw amsi amsig hayso bikayri xisaab, xisaab la'aan. wa ina lahu, waxaa u sugan Sulaymaan cindana agtanaduu yidhi eebbe, la zulfa soo dhoweyn wacan, iyo wa xusna ma'aabin, marjic iyo noqosho wanaagsan, kaasaa u sugan. wadkur xus ayuha rasuululkariim, waxaad xustaa cabdana addoonkanagii ayuuba ahaa, ayuub bal dadka haddana uga waran, id goortii naadaa u dhawaaqay, ayuub baa dhawaaqaya rabbahu, rabbigiibuu u dhawaaqay, qaa'ilan isagoo leh, annii aniga massanii waxa i taabtay ashayaanu, shaydaan baa igu taabtay, binusbin tacab iyo dhib, iyo wacadaabin yacni xanuun. waa qayshaday nebiyullaahi ayuub, siddeed iyo toban sano imtixaan ku jiray, siddeed iyo toban sano buu imtixaan ayuub ku jiray. markaasaa jirkiisii googaay dheh, qalbigiisii iyo carabkiisa wixii ka soo haray, waa maaragtay dhib weyn baa soo gaaraa. la yidhaahdo nin la imtixaanay buu ahaa, imtixaankiibuu wax badan ku sabray. markii dambe oo maaragtay muxuu ahay uu gegsan kari waayey, buu ilaahay u qayshaday subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi ilaahay uu shaydaan baa itaabtay, ilaahu adaa cudur igu riday ma odhanin. taa waxay ku tusinaysaa wax alla wixii xun oo dha shaydaan in loo tiiriyo, wixii wanaagsanna alla loo tiiriyo subxaanahu watacaala. marka akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan ee ambiyada in lagu daydo wa annii massaniya ashayaanu binusbin, buu yidhi dhib iyo wacadaabin yacni xanuun. qaala tacaala, eebbe wuxuu yidhi urkud haraati, birijlika lugtaada ku haraati, meeshaan dhulka ku dhufo, hadaa kaasi muqtasalun, waa mid lagu maydhanaayo, baaridin oo qabow, ilbaa soo burqanaysa, ishaa markay soo burqata laba qaybood wey, qayb waa qabowdahayoo waad ku maydhanaysaa, wax alla wixii cudur ahaa ee oogada kore ahaa kaasay maaragtay muxuumaa daaweynaysaa oo caafinaysaa. wa sharaabun, qaybna waad cabbaysaa, markaad cabtay iyadana wax alla wixii cudur ahaa ee gudaha ku jiray ba iyadana caafinaysaa. marka saas ugu dhufaa la yidhi urkud ku dhufo, birijlika lugtaada, haadaa kani muqtasalun, waa mid lagu maydhanayo, baaridin oo qabow, iyo wa sharaabun, mid la cabbaayo, kaasi weeyaan. wa wahabna, waxaanu hibaynay lahu oo ayuuba ahlahu, ehelkiisaanu hibaynay, wa mislahum iyagiyo wax la midihina macahum, la jirkooda uu yahay, raxmatan naxariis oo minna annaga xagga annaga eebbaa xagga naga ka ahaatay, taasaanu yaanu maaragtay ugu naxariisannay, iyo wadikraa waana inay u noqoto liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka iyagana ay ku waansamaan. nebiyullaahi ayuub
wuxuu yidhi ilaah ehelkiisii baanu u hibaynay, waxaa suurtagala carruurtiisii in maaragtay muxuu ahaa in la egna loogu daray iyagiina ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo celiyo waa suurtagal. Mufasiriinta qaar ka mid a waxay leeyihiin ehelkiisii waa dhammaadeen oo way dhinteen, waa la soo nooleeyey, intii in legna waa la siiyeydhe. wahabnaa lahu ahlah, waxaa dhici karta ehelkiisii xaaskiisa in looga hibeeyey wixii ka dhintay laba laabkii ka in laga siiyeyna waa suurtagal. wamilahu macahum, wahabnaa waan u hibaynay lahu ayuub ahlahu ehelkiisii baan u hibaynay, wamilahum wax lamidiina macahum la jirkooda uu yahay raxmatan naxariiso minna xagga naga ka ahaatay eebba xaggii ka ahaatay oo annagu waanu naxariisannay iyo wadikraa waanoo liilul albaabi kuwa indheergaradka iyo kuwa caqliga uu saaxiibka ah caqligoodu fayow yahay inay ku daydaan nabiyullaahi ayuub oo sidaa ay u sabraan. wakhud qaadaa la yidhi ayuubow biyadika gacantaada diqsan ku qaad, cantoobo ku qaad, fadrib ku dhufo bihi diqsigaasi cantoobada calaa imra'atika xaaskaaga ku dhufo, walaa taxnas hana guub yeelin dhaartaadii, ina annaga eebba wajadnaa waan helay huwo ayuuba saabiran mid sabir badan, nicmo waxaa gallad badnaaday waxaa nicmo badnaaday alcabdu addoon, innahu addoonkaasi la ammaanayo awaabun mid noqosho badan wey waa ayuube. nabiyullaahi ayuub baa islaantiisiibuu ku xanaaqay maalin maalmaha ka mid a, markaasaa wuxuu yidhi wallaahi boqol jeedal baan kugu dhufanaya, boqolkii booke yaan kugu dhufanaya. marka ilaahay baa u fidiyooda, waxaa la yidhi qofka boqol jeedal haddii lagu dhufo waaba khatar. waxaa la yidhi boqol ulooda yaroo dhuudhuuban oo sida cawska oo kale ama geedkan oo maaragtay geed qaraarowgan ulahan yaryar ee cadayga laga goosto oo kale, intaad soo qaadid boqol maaragtay laan ay ku taallo hal mara ku dhufaali, iyadana wax yeeli mayso adigana dhaartaadii maadan guub yeelin oo kamaadan bixin oo ma burinin adigana dhaartaadii. saasaa lagu yidhi wakhud qaad biyadika gacantaada diqsan ku qaad cantoobo, fadrib ku dhufo bihi diqsiga calaa imra'atika xaaskaaga ku dhufo, walaa taxnasa guub yeelin calaa xalfika xalfkaagana ha guub yeelin iyo dhaartaadii, ina annaga wajadnaa waan helu yidhi eebbe hu oo ayuuba saabiran mid sabir badan, nicmo waxaa nicmo badnaaday alcabdu addoon, innahu addoonka la ammaanayo waa ayuube awaabun mid laabasho badan weeyo ilaahay u noqosho badan subxaana wa tacaala. waadkur xus ayuha rasuululkariim bal ummadda uga waran cibaadana addoommadannadii uga waran ibraahiima ahaa wa isxaaqa ahaa, ibraahiim iyo isxaaq oo isdhalay, wa yacquuba ahaa, yacquubna waa ibnu isxaaq, wa kuwaasoo ulil aydii quwo u saaxiiba, quwatuljismi quwatuliimaan u saaxiiba, waalabsaari iyo aragga xaqa la arko kaasay u saaxiib yihiin, inna annaga akhlasnaahum waan badhaxtirnay bikhaalisatin badhaxtirid, badhaxtiriddaa la badhaxtirayna waxa weye dikra daari daartan dambaa loo badhaxtiray oo aakhara asaa loo badhaxtiray oo adduunyada waxba kuma falayaan waxna uma arkaan, inna annaga eebba akhlasnaahum waan badhaxtirnay bikhaalisatin badhaxtir baan u badhaxtirnay waxaanan u badhaxtirnay dikra daari daarta aakharo xusideeda iyo xasuusteeda iyo u diyaar garowgeeda iyo u camal falideeda, wa innahum iyagana kuwaa la soo sheegay cindanaa agtanada la min almustafayni kuwa la doortay alakhyaari oo welibana maaragtay muxuumaha baaryaalow. saasuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala wadkur xusoo cibaadana addoommadannadii xusoo dadka u sheeg ibraahiima aha bal ummaddaada uga war ibraahiim iyo wa isxaaqa isxaaq iyo wa yacquuba yacquub kuwaasoo ulil aydii awood u saaxiiba quwatuljismi iyo quwatulbadan labadaba way lahaayeen oo cibaadada ma ayna ka daali jirin mana ayna ka cajisi jirin, iyo walabsaari aragta aragnimo aragtida u saaxiibka xaqa la arko yay u saaxiib ahaayeen. inna annaga akhlasnaahum waan badhaxtirnay bikhaalisatin badhaxtirid dikra daari daarta aakharaanu u badhaxtirnay, wa innahum iyagana cindanaa agtannada cindiyadaasina sharaf weeye la min almustafayni kuwa la doortay alakhyaari oo baryaalaho wanaagsan wey. wadkur xus haddana ismaaciila xus bal ummadda uga waran nabiyullaahi ismaaciil waa ini nebi ibraahim, waliyasaca nebiga isagana yasac la yidhaahdo, wadalkifli dalkifli iyagana xus
وكل دمان من الأخيار بيهاي dadka wan wanaagsan ee baariyaalka kaasay ahaayeen dhamaantood wadkur xus oo ismaaciil xus waliya sacna xus wadal kiflina xus wa kullu dhamaan min alakhyaari kuwa wan wanaagsan bay ka mid ahaayeen hada kala soo sheeday dhikrun waa xusid iyo xasuus ama quraankaba haddaad u celisa dhib kuma jiro wa inna lilmuttaqiina kuwii alle ka cabsanayeyna la xusna ma'aabin marjic wanaagsan bay leeyihiin kuwii gaalnimo iyo macsiya kufri iska ilaaliyey waxay leeyihin noqosho wanaagsan oo maxay tahay noqoshadaasi jannaati cadnin bay leeyihiin u noqonayaan la xusna ma'aabintii baa lagu fasiray oo jannaati cadnin nagaadiga jannadiisay leeyihiin mufataxatan iyadoo la furay lahum iyaga alabwaabu albaabada loo sii ballaqay oo la furayba oo inay kuwa carafteeda ku raaxaystaan darteeda ama maaragtay kuwa ehlu naarka naarta la furi maayo ilaa la keeno marka lagu daadinayo baa la furay qaacu inuu ka baxaa la diidan yahay hada kaa la soo sheegay dikrun waa waano wa ina lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsanaya la xusna ma'aabin marjic wanaagsan bay leeyihiin noqosho fiican jannaati cadnin bay leeyihiin mufataxatan iyadiyo welibana la furay lahum iyaga alabwaab albaabada loo furay muttakiina waxay ku dangiisanayaan fiihaa jannada gudaheeda iyay waxay ku dangiisanayaan sariiro amase fadhi carbeedyo yadcuuna way u yeeranayaan fiiha jannada gudaheeda bifaakihatin faakiha iyo waxyaabaha lagu nicmaysto ee lagu raaxaysto bifaakihati khudrad bay u yeeranayaan yadcuuna waa u yeeranayaan fiiha jannada gudaheeda bifaakihati khudrad kasiiratin oo fara badan iyo wa sharaabin cabitaan kasiirin oo fara badan kaasay u yeeranayaan markaasay ka faa'iidaysanayaanoo ay cabayaanoo kuraasidan ay ku dangiigaan jannooyinka dhexdooda oo lagu raaxaynayo muttakiina kuwa dangiigsan weya ama jiqilaysan fiiha jannada gudaheeda sariira ama fadhi carbeedyo yadcuuna waxay u yeeranayaan fiiha jannada gudaheeda bifaakihati khudrad bay u yeeranayaan kasiiratin oo fara badan iyo wa sharaabin cabitaan kasiirin oo fara badan kaasay u yeeranayaan wallahu aclam.